wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubaland Cabdi Rashiid Xasan Nuur Janaan oo wareysi bixiyay ayaa ka hadlay arrimaha xasaasi ah oo ku aadan xaaladiisa gaar ahaan waxa kala dhaxeeya dowlada Kenya. Janaan ayaa wareysigan ku sheegay in Kenya aysan wax gaar ah kala dhaxeynin waxa marka laga reebo darisnimada Jubaland sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan uusan ku sugnayn dalkaasi isla markaasina uu joogo degmada Baladxaawo oo ah magaalo Soomaaliyeed. Kenya dowladan darisna highway muddo dheerna aanu daris ahayn, inta aan noolnahayna aan sii ahaan doono. Wax gaar ah oo dowladda Kenya naga dhexeeya oo darisnimada ka baxsan ma jiraan, aniguna dalkeeda ma joogay ee waxaan joogaa degmada Baladxaawo, ayuu yidhi wasiir Cabdi Rashiid Xasan Nuur Janaan. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in uu jeedada iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado gobolka Gedo ay tahay sidii uu dib ugu soo celin lahaa xasiloonida gobolkaasi. Uu tilmaamay in meesha laga saaray nabadgelyadii ay ku noolaayeen shacabka, aniga ujeedadaydu waxa weeyaan inaan shacabka noloshii shalay haysteen inay dib u helaan oo hadda gacantooda laga bixiyey nabadgelyadii inay helaan iyo in aan badbaadiyo sharaftooda lagu xadgudbayo, ayuu mar kale yidhi wasiir Cabdirashiid Janaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.